laakiin muhiimadda sababta bayda loogu dhegan yahay oo meesha caalamka iyo soomaalida iyo qof walba ay 17 sebteembar ugu dhegan tahay waxay tahay waa wax heshiis lagu yahay. Haddii la yidhahdo hadda gadaal ha loo noqdo oo arrintii ha la furo, macnaha waxay noqonayaan meel cusub laga bilaabo oo qaab ay aadaysaan la ogeyn. Marka ana waxay ila tahay inta waxyaalahan yaryar inta laga soo tago meesha lagu qabanayo, dalkan hadda xalalana Amazonka ilaalisa, madaxtooyadana Amazonka ilaalisa labada, macnaha Soomaaliya 2020 ciidana joogta waana la wada ilaaliyaa. Hay-adahan oo caalamiga ah iyo qaramada midoobay way na caawin karaan, laakiin waxba nooma xallin karaan. Iyagu isku ka keeni karaan, way ku caawin karaan, laakiin xalka annaga nalaga rabaa Soomaaliya. Macnaha waxaa yaala hadda shirka waa furmaya, laakiin qodob baa yimi isbixiisi la yidhaahdo National Salvation Council oo ah golaha badbaadada qaranka ayaa lagu dhawaaqay, oo midoogii musharaxiinta waxaa u matalaya Sheekh Shariif axmed madoobe iyo danina maamul goboleedyadii ayay ahaayeen, guddoomiye aqalka sarena guddoomiyaha looga dhigayo isagii baa jooga. Haddii marka ay nimankaasi yidhaahdaan sidaanan uga qaybgalaynaa, dowladduna haddana ay tidhaahdo no, sidii maamul goboleedyadii iyo dowladdu ay u socdeen u wada soconayaan, soo caqabad kale ma ah. Horta hadaad waa su-aal muhiima waaye, laba dhinac baan ka fiirinaynaa. Dhinac waxa waaye inay isu tagaan oo ay madax yeeshaan oo muxuu ahaa intii mid walba gaarkiisa loola macaamili lahaa iyagoo wada jira ay wada joogaan. Hadda saddexdaas dhinac ee aad sheegtay ee ah maamul goboleedyadii iyo muxuu ahaa mataqaanaa musharaxiintii iyo aqalkii sare guddoomiyihiisii iyo kolleyba maaragtay isbahaysi isagana la socda ayaa jira oo reer waqooyi ah oo raba maaragtay in doorashadooda ay noqoto doorasho aan lagu shuban ee doorasho laba wada jeedo noqonaysa. Marka haddaa si u fiirido waxa weeyaan hawshii way soo dhaweeyeen, oo sidaas haddii loo fiiriyo ani waxaan arkaa waa tallaabo fiican waay. Laakiin siyaasadda hadda jirtay oo aad moodid inay masayr ku dhisan tahay haddii laga fiiriyo oo ah yacni nimankii way isu tageen, isbahaysi bay samaysteen, annagana kabacdi aan gaashaanbuur samaysanno, gaashaanbuurta ilaa aan ka samaysanayno waxba ma soconayaan, hadday noqotana wuxuu noqonayaa waa gaabis baa ku yimid oo waxay noqonaydaa dib u dhac bay noqon kartaa. Marka labadaba way noqon, tii aan ka dhiganno ama siyaasiyiintu ka dhigtaan ayay noqonaysaa. Marka laakiin dowladdu xaq u leedahay inay tiraahdo shirkan 17-kii in la furo lama ogolaalayo. Haddii laakiin isbahaysigu uu soo baxo, soo furmi maayo shirka 17-kii in soo macnaha arrin kale in doodii markaas haddana dhinac kale ka furanto sooma. Waxay u muuqataa anigu sidaan u arki karaa waxa weeyaan shirku waxa weeyaan 17-kii Sebtembar hadda waxaa laga joogaa yacni 4 bilood oo xagga iyo 3 bilood almost waxaa laga joogaa 7 bilood. 7 bilood meeshii la joogay lama joogo, isbahaysigaana kamid a waxa soo kordhay. Waxaa soo kordhay 7 bilood oo la kala aamin baxayay oo waxba socon waayeenna way soo baxay. Marka shirka 17-ka waxaanu leenahay annaga bulsho rayidka waxaan qabnaa inuu ahaado saldhig rasmi ah, waayo sidii uu u sheegay Dr. Axmed waxa waaye waa wax lagu heshiiyey. Heshiiskaasi laakiin waxbaa ku darsamaya, waxaa ku darsami karaya arrinta amniga waa ku darsamaysa, oo aan markii horeeto si cad aan maaragtaa looga hadlin oo aan loo qeexin. Haddana aad u arkaydo inay muhiim tahay marka aad fiirido aamin baxa dhacay iyo in ciidamo la keeno meel 20,000 oo ciidan ay joogaan oo kaleeto cusub iyo waxyaabahaas, marka aad fiirido shirkii waxbaa ku dhacaya. Si kastaba isku soo duuduuba haddaan arrintaadi usoo noqdo waxa waaye yacni maxaa waaye isbahaysigan cusub wuxuu yimaado waa laga wada hadlayaa, ama waxaa laga wada hadlayaa shirka ka hor, ama waxaa looga hadlayaa shirka, ama labadaba. Marka hadda muxuu ahay fadhiisa uma baahna aan ka wadaa fadhiga hadda 22-ka madaxweynaha iclaami. Haddii aan hadda la ogeyn qaabka looga qaybgalayo, haddaan la ogeyn goormay ka wada hadli karaa? Waa la wada hadli karaa. Hadda waxaa noo dhiman moogta berriyo axada iyo isniinta badana hadduu furmaya, xataa wuxuu furmayaa gelinka dambe ayuu furmi doonaa. Marka intaasi waqti waxa weeyaan wax lagu heshiin karo. Waxaa lagu heshiin karaa oo kaleeto in isbahaysigan cidi ay matasho. Haddii niyad wanaag laga hadlayo waxaa mateli karaya laba qofood,
waxa mateli karaya saddex qofood marka waa arrin la xallin karo ayaan qabaa aniga oo aan caqabad ku noqonaynin yacni geedi socodka la rabo in doorasho lagu aado wayahay annagoo ogeyn in qarabada midoobay ay shirkan garwadeen ka tahay laisugu yeeray loona qoor dhiibtay sida muuqato oo sida jameson sheegay dowladdii ra-iisul wasaaraha naga codsada madaxweynehna waa ku raacay ayuu yidhi haddana warqad baa ka soo baxday xafiiska madaxweynaha oo la leeyahay shir ha laisugu yimaan sidee isu waafaqi karaa may kula tahay arrintaas ani horta waxaan isleeyahay james wan in loo qoor dhiibto uma baahna sidaan ognahay soomaaliya laga bilaabo 1992 waxaa loo arkay xaaladda soomaaliya waxaa loo arkay inay khatar ku tahay nabadda iyo ammaanka caalamka cunaqabateen hubaa saaran inkastoo hadda qayb yar laga qaado maxaa la dhihi jiray ciidamadan haddeertan oo african unionka waxaa la keenay jabtar 7 cutubka 7-aad iyadoo la isticmaalaya la keenay oo qaraarkii 1744 soo baxay 21 febraayo soo baxay macnaha oo la yidhi iyagoo ciidamadaas 22,000 dhaafay soomaalidana way kala ilaalinayaan cadowkana way ka ilaalinayaan macnaha sababta ammaankii ku filnaaweyn midda kale jirtana waxay tahay qaramada midoobay hadda unsumka laftarkooda golaha ammaanka oo qaramada midoobay ayaa hirgeliyey oo sameeyey waxaa la sameeyey 2013-kii qaraarkii oo 21-2 ayaa lagu sameeyey macnaha shaqay leeyihiin marka loo xilsaaray dadka hadda soomaalida caadifada waxay ku leeyihiin waa madax banaannahay in lasoo farageliyo maaha macna wanaala kuwa nagula jira sababta xaaladda soomaaliya waxaa loo arkaa inay khatar ku tahay nabaddii iyo ammaankii adduunka ciidamaa jooga macnaha tusaale ahaan haddaad fiirisid unsum hadda oo qaramada midoobay mishinka meeshan ka jooga waxaa la siiyey mandate awoodaa la siiyey awooddooda u dambeeyey haddeertan 28 August 2020 ayaa la kordhiyey ilaa August 2021 shaqadooda waxaa ka mid ah kaalinta ay ciyaarayaan oo iyagu leeyihin waxaa ka mid ah inay taageeraan dowladda soomaaliya iyo maamul goboleedyada iyagoo siinaya talo oo istaraatiiji ah inay good office siiyaan good office waxaa laga wadaa qaab diblomaasiyada inay wax ku xalistaan macna markaan koowaad ma soo faragelinayaan laakiin waxay u fududaynayaan inay kulmaan macnaha waa shaqada marka oo ay leeyihiin inay ka taageeraan waxyaalaha leeyihin waxaa ka mid ah waxaa la yidhi inay xafiisyo ka furtaan maamul goboleedyada dhan inay xafiis ka furtaan inay xoojiyaan presensigooda joogitaankooda inay xoojiyaan macnaha marka qaramada midoobay shaqada loo keenay meeshaana waxay tahay in sababta waxaa cad dadkii soomaalida haddaa annagu inta isku tashanno oo waxay dhan samaysanno oo dowladdu ay si fiican noogu shaqaynayso qofna ma loo baahdeen laakiin waxaa cad inaan taas ku filnayn oon ku filnaa weynay xaaladdiina loo arko oo adduunyada u aragto inay khatar ku tahay adduunka macnaha monitoring group kuwa taldhahayo hubkii wixii soo gala laga fiiriyo warbixin joogtaana keena qaramada midoobay ee markasta ay ka fadhiisanayso macnaha marka arrintaasa waxay keenaysaa macnaha in ay roolkaas leeyihiin haddii tusaale ahaan kaalintaas inta heshiis lagu gaari waayona ani waxaa macquulaha isleeyahay golaha ammaanka qaramada midoobay sidaan sheegay maadaama xaaladda ay xaalad siyaasa tahay inay tallaabo hore usii qaado oo la yidhaahdo soomaalida ama laga wareejiyo ama wax kale dhacaan mid kalena xasan waa jirtaa waddamada soomaaliya oo kale ah oo qallaasuu ka dhacay oo dagaalku ka dhacay macna baaritaano la sameeyey waxaa jira tusaale ahaan oo kale cilmi baaris waxaa la sameeyey 1945-1990 waddamadii dagaaladu ka dhaceen inta ku noqotay oo dagaaladii dib uga bilowdeen macnaha 60% waddamadaas dagaalkii dib ugu noqdeen macnaha 57% waa number fara badan macnaha waana la ogyahay sababaha keena haddii la sameeyo inaan dib loogu noqon tusaale ahaan waxaa laga mid a haddii waddanku waddan dimuqraadiya oo doorasho lagu qabto uu noqdo oo lagu tartamo dagaalka kuma noqdo wayahay horta waa arrin fiican weeye laakiin su-aasha kaleoon meeshaas kasoo dhex baxaysa waxay tahay su-aashiidii hore aan la socota waxay tahay macnaha haddii shirkan haddeertaan oo macnaha soconaya waa lasi janisaan umaleynaya fursaddii ugu dambaysa wey marka soomaaliduna hadda inaysan siinaynin oo aan siyogaamiyaasha siinaynin waa ay muuqataa macnaha meeshaas waxaa soo gelaysaa yaa maaragtay awood leh oo haddii ay heshiin weyso soomaalidu yaa maaragtay birta ku dhufan kara
هرتان أنا ما ليه كرو إني هشيني إني إن كان هرتان أنا هذا حسليه تجنيك أهل هذا ولا أقول حشرة قرمة ده مذو ماش ويجوجيسا محل ليه جري ويحيى لسكوها هيستوي قيبي كقادنا على هذا السؤال بدنا هذا واجرة سنا أركيني وسرد أرمة بدنا مريكن ك وسيركي وصوص عليه هذا الكوليه هلا لما صوت وحيالها كعرة يعني واحد تحسين ورغدي سكو قرنية ذو كله هدي سياسة الصومالية إنسان ولا عدو ولا عن أقيم هذا هنا يحالس كل نخكر تأمان كي دجناشيه يهرب مركي ذلك أنا ما كان واحد دتك واحد العقبة ذا هي ذا هنكون بحيان إذا ماذا نعمل سوينا لجوا يجا العقبة ذا بحيان محل يجري لدجال لأن كذا شباب كي يجا العقبة ذا ديبة معناه هرب مركي للسميين وحال يروح يكهر إيمانيسا يعني دو دكتو أنا مرك ما أم ملايين عيارات إن الغفير صناعي وأن هذا ولقى عاونا تجنيك أهان إن أرنتي سميان لكن وها إسلامي هني هدي سومالدو إنسان كسرعان عقليته إن نقطة نول بإنه جول يسترب وده ككلون كات كذا سومالي أنا معناه خابك سوادي عويس إلى هذا وينر تيكس أول هدي شيء كاس الغفير وحين نقوله أرن أذك تصالي يروحها تصالي هانو كان وعشر الوقات له أنا يوان أم ملايين عيانا هي مريكن كي ترش كمنتين هذا فيرنا يعني هذا سومالي قياس بالعديه كل سجال بقول يزديت دبضي مراهس مركيه وسومالي هذا إيه موقتي وهو بكل سكو أروسنا يجيب هذا يجرين أو سياسة دو على السنة هذه أنت لا صور حق له أما الدولة أنت عقل لا تمادو هشيس إيمان لها وحليه وضعك ما هو برمورين هذه مركز دي لوري حي أسعتي والدي ذي لما وضع هالدين شكل سي أسعت خركي كدعم هذه مرك هذا اللي سكوف يرصدوا اللي هذا نقول بأنه يقول استرها ولا نكل يقول سواه وقفل بأنه جروب كارن ماش كسر الربا معنا واحد قطر واحد يرتئن الرب شذي ماذا؟ وي بروسور إن هذه عاد إكتو إن شركة إن فريتان كيسة إن سوى الباء إنه قطبا أما ولو فر ولو يقول سكرة أما ولو يقول ترى سكرة لكن مركان هذه نتيجة إيمان ويس وسيد لو سمراب كان عادي سيد حمر كان عادي فلنتي وحول بلوشي فلنتو أتكاتو مع إيمان كرابي كرتها أرتا وعن رجينينا إن أي سيد الدكتور هو هذا أشياء جدا دالكاس وحوا هاي عالم ككجرائي وحوا هاي مسؤولين تان هذا ما يشاء الله يسوق كأنه وأنا يجو كوي إيماني ربيتان كودا همد والبا ولا يري إلو إلا وإن اعتمادت مركات فيريدت إيو دواقة دادك سوماليات كسو ييريا سيدا مثلا ديوان شادان عذر كان فرح بادان وكياني محوة هاي بيه الآن تاك جرتا إلا شنقول محوة متغانا سوماليا عنت يرانتي جرتي عرمهان أمنيو كسابسان أو أدموديد إن محوة هاي فرح بحي كسي سقيان أدموديد مركا وحاصل فيريو وحرجينينا إن مرحضونا أي سيروزم جيم كاس أي كسب حان أنا يعني أنقوليس تصير الدكتور كل شيء بريشر كعالم كنا أقوله تتكسو مالينا عد موضة إنا يشان وأيدي كريان أنت عن كبدن لوما دول قاعدن كروسي جيت كينا شركة وين لقبتا وأنا إن لوهشية وح لوهشينا وين وذا جير لوهير كليا لكن ماشى سقطر بقى كجرت تتكهدي أي ومركة أي دالان وحا بعضا إن عدو والباهبة أي واجب كيدو قدن ويدو ومثلا ليرادو دورشا هنگا دعضا اون مر ودورشا لغو سو شبتاي وليسي سو دلي ومحوها متقانا دادك عقدد كلاسي قليدا أي دعضا يعني وحي آد أسامين دونتا هي أداها إيمانا إياه أي أسامين إيسا مركا جوج جوج ماشي هدي جوغان جوغينا مركا تاسينا قل ليدو وإن لغا سيتحدرا هدا oo aysan arintu noqonin ah naga heshiye aysan noqon maxaa lagu heshiinaya sidee loo fulinaya sidee u noqonayaan wax caadiyal ah oo aan qarsaneyn oo muxuu ahaa dadkii ergada ahaa ee sidii lagu heshiyay 17,500 iyo 1,000 qofood oo reer hebelii ay soo dooranayaan wiilasha tartamaya oo iyaga ah kan ugu fiican ay soo dooranayaan marka meeshan waxa ku jirta halis halis taas ku jirto oo ah yani musuqmaasuq xoog leh inuu dhaco iyo in doorashada la kala dhaco ayaa meesha ku jirto oo loo baahan yahay hadda dadku inaan waaci ku sii noqono madaxduna ay sii ogaato marka yani waxa weeyaan waa la heshiinayaa haddii xataa hadda lagu kala tago waxa iman kara oo fawda iman karta fawda hadda way socotaa jidadkan xiran waa fawdadii waaye
waxa weeyaan magaalada waxa weeyaan alaabta waa la kala qaataa taleefanka kombiyuutarka wixii fudud oo dhan waa la qaataa meelaha qaarkood dad labisan ayaa dadkii boobaya marka fududa hadda waxay u baahan tahay in haddaba laga hortago oo hadda inta la wada hadlayo inta la celin karo ciidamadan ee aada moodid in magaalada lagu soo gurayo iyo gobollo gaara in la geynayo in lagu jiheeyo inay amniga sugaan waayo saas waxaan u leeyahay doorashadu hadday amni fiican weydo dee doorasho ma noqonaydo doorasho qofkii xoogli uu ku qaadanayay noqonayda waana la isdilayaa markaas oo soomaalida annaga nooma roona inaanu isdilno caalamkana uma roona inaanu isdilno oo waxaa sii badanaya halistii aan caalamka uku keenayna ayaa sii badanaysa waayahay markaad eegto sida ergeyga gaarka uga hadlay doorashada markii la wareystay iyo sida dawladdu ay u rabto macnaha doorashada ma dhihinay shirkan laftirkiisa iyo sida ay dawladdu u rabto haddaad eegto inuu farqi u dhexeeya ma moodaa farqi badanaa horta jira madashaani siday wax u rabto iyo sida dawladdu wax isu rabtaa isma laha beesha caalamku siday rabto iyo sida dawladdu wax u rabtana isma laha beesha caalamka iyo madashuna iyaguna mataana maaha marka waxa weyaan wax badan oo isdiidanaa jira waana waxaa la rabo in shirka lagu furdaamiyo shirka ka hor ama shirka dhexdiisa in lagu furdaamiyo waxaan annaga rabnaa waxa waaye dad heshiisa oo qorshihii lagu geli lahaa doorashada ku heshiiyey oo ka wada shaqaynaya amnigeeda iyo natiijada ka soo baxayda ayaa meesha laga rabaa marka ma aha kaliya in inta la shiro miidiyaha la hor yimaado la yidhaahdo muxuu ahaay waan heshiinay hadhoweytana ay baasha meeshaydii ka bilaabatay doctor axmed sideedaba dad aan is arki karin oo aan wada hadli karin oo xataa hadday meel isugu yimaadaan xataa aan salaanta kala qaadayn in wax ka soo baxaan inay shir intay isugu yimaadaan wax ka soo baxaan suurtagal ma taha aniga horta rajo fiicanan qabaa manaa rajadaas waxaa laga yaabaa inaysan xaqiiqo ku salaysnayn laakiin rajadan waxaan ku qabaa markaad fiiriso waddanka xaalkuu maraya hadda markaad fiiriso haddii heshiis uusan imaanin oosaan loo cakirnaado wax dhici kara manaa waxaan u malaynaa aniga hadda dadka oo dawladda madaxda ka ah iyo dadka kaleba oo iyagana broseskan qaybta ka ah manaa inayna dad caqli yar ama oo eber ah oo aan waxaan u jeedin inaysan ahaynaan rajayna way arki karaan waddankan xaaladdu hadda ku jiro iyo meesha uu tegi karo manaa haddaan xal la keenin manaa doorasho hadda sidii oo shirwac uu sheegay haddii tusaale ahaan doorasho iska qaba ahoo ku shubasho ay dhacdo macnaha inaan la qaban isku miday noqonee marka sidii awal doorashooyinkii hore mid waa la sameeya soomaalida doorashadeeda musuqmaasuq ma ka dhammaato iyo isjiijiid iyo waxbar samaysasho laakiin waxaa la rabaa iyadoo habraacyadii iyo nidaamkii sidii lagu heshiis yahay oo kalsooni ay jirto in doorasho la wada aadayo macnaa markaas kabacdi doorashada la qabto farsamooyinka yaryar kama horeyso waxaasoo haddii aniga iyo shirwac iyo aniga macnaha aanaan baa is arki karin oo magaaladiina aan wada joogno oo salaanna aan layska qaadi karin cuqdada iyo waxa laysu qabana ay maalinba maalinta ka dambaysa sii kordhayso shirka intaan la gaarin horta dadkan bishaksi in loo heshiisiiyo oo shaks macnaha inay is arkaanba inay muhiimadda la saaro soo ma wanaagsan arrinta shaksi ahaan hadda shaksi ahaan iskuma necba shaksi ahaan iskuma haystaan waxaa laysku haystaa siyaasadu waaye iyagoo sidii isku ah 17 Sebtembarba heshiisaa la gaaray hirgelintiisiyaa dhib ka timid laakiin heshiisaa la gaaray aniga marka waxaan isleeyahay soomaalida un dhaqan ahaan waa u leedahay in intay isku yimaadaan ay mar kasta wada hadlaan manaa waana wada hadli karaan manaa adoo qofka idinka manaa waxaa laysku haystaa moogta wax shaksi ma aha ninkan guri iyo alaab iyo qaraabo iyo alaab maxaa laysku haystaa waxaan waa national dantii qarankaa laysku haystaa meeshan waddankan meeshaan uu joogo si hore uga dhaqaajinaha laysku haystaa mana anaga hadda fiiri waddan oo sharci ahaan waxaan u nahay state ma ahane ana waddankan macnaha oo state-ka calaamadihiisi ma hayno
sababta aan moogta laakiin markii sagaashankii dowladdii dhex burburtay ayaa de juure ahaan sharci ahaan waxaana loo aqoonsaday in soomaaliya oon saas loo aqoonsado lagu ilaaliyo laakiin hadda tusaale ahaan dowladdii hadda awooddeedii meel badan ma gaarto maxaa mar hadda geesa haddaa ka aado meelay dowladdii gaari karta ma maamul goboleedyada mid walba meeshoodii joogaa ana markaa caqli waxaa la rabaa waxaan inta laga baxo hore loo dhaqaaqo anaga dowlad soomaaliyeed oo macno lahaa dadkii o dhan wax u samaynay oo adeegyo fuli karto qorasho samayn karto ana waxaa la rabaa marka waxyaalahan yaryaroo shaksiyanka ah in bannaanka la yska dhigo maxaa dhihi jiray laga wada hadlo danta oo doorasho sidii loo qaban lahaa sida waddankan hore loogu dhaqaajin lahaa macnaa midda jirta waxay tahay hadda tusaale ahaan oo kale miisaaniyadda dowladda inta badan waa la kabaa hadda hadda warar waxaan maqlayaa xataa tusaale ahaan oo kale beesha caalamka ay leeyihiin waa joojinayna hadday joojiyaan mushaarkeena bixi weyna macnaa waddankii waa su-aal kale oo ii imaan doonta waay laakiin waxaan rabaa baarlamaankii soomaaliya meel buu joogaa waxaana la yidhaahdaa dowladda soomaaliya balan b ayaa meel u yaalla oo ah haddii shirka wax ka soo bixi waayo in baarlamaanka laisugu yeero la yidhahdo baarlamaankii ow adinka dowladdan waa baarlamentarium system waaye nidaam baarlamaana ku dhisan tahay haye go-aan adinku gaara in la yidhahdo arrinta noocaasoo kale ah ma dhici kartaa inay timaado horta waxaan rabaa inaan tii hore ku noqdo arrimahan oo ah yacni dadaan issalaamaynin dadkaani waxa weeyaan way wada hadlaan dadka caadiga ahay riwaayad u dhigayaan oo waxay rabaan inay muujiyaan in maaragtay meesha dagaal uu ka jiro laakiin habeenkii taleefanada waxa weeyaan si isgoysay isu wada waraystaan way wada hadlaan hadda hadda mid ka mida u tagtid wuxuu ku leeyay anigii heber xalay baan wada hadlaynay oo muxuu ah mataqaana waa riwaayad loo dhigayo shacbiga soomaaliyeed nimankaani way xidhiiraan mid iyo laba waa laga yaabaa oo aan muxuu ahay meelaha qaarkood maarata ku kala taga hubaalna waayo oo haddii aysan walaal ahayn xidid iyo waxbaa iska jiraya iyo dad maaragtay dilaaliin oo dhexdooda ka shaqaysta marka xidhiir la-aani ma jirto taasi waa taas aha haddii aan usoo noqonno su-aashaadii su-aasheedii macnaha dowladda balan b balanbiga aniga waxay ila tahay waan khaldanaan karaa balanbigii baarlamanku waxa uu sameeyey waa lasoo dhaafay haddii qolku takrifashana waxa weeyaan waxay noqonaydaa yacni waddankan oo qalalaase la rabo in loo horseedo waa lagu heshiin karaa wax waa la dhihi karayaa doorasho aan la hubinin amnigeeda aanaan sugi karinin muxuu ahay ma geli karne baarlamankan maaragtay dibha loo shiriyo baarlamanka ha la shiriyo marka shirgudoonkiisiina ha doorto madaxweynena ha doorto waa la dhihi karaa laakiin waa wax arrin imaan karta laakiin anigu arrintaasi uma arko inay xal soomaaliya u keenayo baarlamankani waa baarlamankii inta badan hawshiisii maaragtay laga qaatay hadhoweetana in madaxweynaha yimaada iyo prime minister ka yimaada ka qaataan dhib badan ma leh meeshii hore unbaan ku wareegaynaa markaas marka arrinta taallaa waxa waaye baarlamanka aniga waxay la tahay baarlamanku hawshiisii waqtigiisii wuu qaatay haddana waxa weeyaan doorasho suge doorashadaasi inay aadaan laakiin hadda in laysku soo noqdo ama aan si kale u yidhaahdaba waxaan lagu heshiis ahayni waxa weeyaan waa fawdo bilowgeed waay waa in lagu heshiiyaa loo baahan yahay waxyaabaha halista oo hadda aad moodid in laga sii siqayo oo xagga wanaagsan loo sii siqayo waxaa ka mid a in dowladduna ay doorasho iskeeda u gasho madashuna ay iyaduna doorasho kale ay iskeeda u gasho oo markaasi laba dowladood iyo laba madax iyo laba magaciisi iyo waxaan iskeenaynin oo waddanka halis weyn sii gelinaya sidii doktoorku uu sheegayey adduunyada inay wax kale la timaado horseedi kara ayaa iman kara marka ani waxay la tahay baarlamanka in lagu noqdaahay heshiis unbay ku imaan kartaa waayahay roolka macnaha amisom iyo UN-ka ee aada haddaada ka hadashaan rabaa inaan ku soo celiyo miyay ku jirtaa arrin ah haddii arrintu qaaba qowsyo noqoto oo ay xayiranto oo macnaha haddii wax ka soo baxaan waa wanaag haddii waxba ka soo bixi waayaan arrintuna ay istaagto ama qolo ay go-aan gooniya qaadato sida in baarlamaankii fadhiisto laba sano ha loogu daro la yidhaa sida qoladaasi inay gooni ayagoon wax ugu dhaqaaqaan qorshahooda iyo nidaamkooda ma ku jirtaa inay ayagu awood isticmaali karayaan mid diblomaasi oo mid siyaasadeed oo ay go-aan ku qaadanayaan iyo mid xag awood ay wax ku qaban karaan
sidii aan hadda markii koowaad sheegay soomaaliya xaaladeeda aan hadda go-aamada la gaaraya inta badan qaraarada waa cutubka toddobaad. Cutubka toddobaadna macnaha waxaa la sameeyaa markii waddanka xaaladiisa loo arko inay khatar ku tahay nabadda iyo ammaanka adduunka. Soomaaliyana xaaladeeda saasaa loo arkaa, macnaa iyadoo saas lagu arko marka waa lagu caawinaa. Ani waxay ila tahay horta marka hore oo dhan way ka fogaanayaan in faragelin toos ay sameeyaan, oo waxaa la rabaa dadkan inay soomaalidu iyagu wax samaystaan, la caawiyo, la isku keenkeeno, lana horey loo dhaqaajiyo. Lakiin waxay ila tahay maadaama oo cutubka toddobaad go-aanka lagu gaaray ama soonkan lagu keenay unsoonkan lagu sameeyey cunaqabateynta nagu saaran tahay xaaladii waddankana saas loo arko, haddii aan annagu heshii weyno oo tusaale ahaan la kala taagnaado oo sida hadda ama baarlamaanka meel lala aado ama in dowlado badan yimaadaan ama dagaal inuu yimaado laga baqo, waana waxaas oo dhan waa wax macquula tuutigood inay yimaadaan. Sababtoo ma ogtahay Soomaaliya markii koowaad dagaal wuxuu uga dhacay waxaa lagu heshii waayey nidaamkii dowladnimada iyo kuraastii. Macnaha markii lagu heshii waayeyna macnaha haddii markii war af wadahadal iyo walaaltinimo wax lagu kala waayey nin walba inuu isagu qaab ku raasado keeno, macnaha haddeertaana ma ka duwan. Macnaha haddeerta inta la wada hadlayo waa wax fiican oo hadal intay joogto ma ogtahay oo lagugu dhex jiro adigana wada hadlaysa. Laakiin haddii hadalka laga kala quusto oo hadda sidii oo Sharwac sheegayay dowlado kale waa wax macquula hadda xisbiyada la sameeyey inay dowlado kale iyo nidaamo kale wada dhistaan. Hadda dee waddanka dowladda mandatekeeda hadduu rabo ha dhammaado ama 8 February ha la soo dhaafo, laakiin weli xafiisyada iyo hay-adaha dowladdu inay shaqeeyaan oo ay sii joogaan waa waxay markaad eegto sida bisha October oo kale labada aqal ay isku raaceen in madaxweynuhu uu sii joogo, baarlamaanku sii joogo, sidaan qoraallada ku arkay. Marka haddii arrintu heerkaas taagan tahay, haddii la heshiin waayo, go-aanka ay dowladdu qaadato ma laga hor imaan karaa? Horta doodaas ah labada aqala waqtigii kordhisay iyo wadad sharciyeed oo lagu kala duwan yahay anaha oo tusaale ahaan doodka dowladda iyo gurubka waxay leeyihiin waa waqtigii hasii shaqeeya, laakiin qaabkay ku shaqeynayaan waa dowladda xilgaarsiin maxay tahay awooddeedii maxay qaban kartaa maxayse qaban karin waa dood kale. Macnaa dood kale oo iyadana waxaa jirta ah dastuurka ayaa xilliga tusaale ahaan waqtiga tusaale madaxweyne oo kale waqtigiisa xadiday dastuurka, maadaama qodob dastuura taana waxaa lagu bedeli karaa bis dastuurka in la bedelo. Macnaa waa dood sharciyeed, hadda taas ma gelayna. Lakiin ani waxay ila tahay hadda dowladdu inay sii shaqeyso heshiisaa lagu yahay oo macnaha soomaalida inta heshiis ay ku awooddeeda ha laysku khilaafsanaan oo tusaale ahaan caretaker waaye sharciyo ma soo saari karto qorshe. Laakiin qof hadda raba in inta la kala tago ee meesha iska banaanaato ma jiro oo dowladdii macnaha qasab waaye inay xilkii gaarsiiso, laakiin awooddeeda waa su-aasha waxay ka taagantahay. Laakiin haddii heshiiskaas maadaama hadda lagu yahay, waxaa rajo laga wada qabaa in inta laysku yimaado heshiis la gaaro. rajada dadka dhan wada qabaan oo loo wada fadhiyaa waxay tahay in oo inta la isku yimaado doorasho la qabto, madaxweyne cusub la doorto, ra-iisul wasaare cusub yimaado, nidaam cusub yimaado. Laakiin hadday meesha ka baxdo taas oo tusaale ay muuqato tusaale ahaan dowladdu tiraahdo annaga iska joogeyna ama baarlamaanka ha marsiisteen ama waa iska joogeyna caqliga ah hadday noqoto, macnaha waa xaalad oo waxaan geli karnaa aan la ogeyn oo khatarna leh waayahay. Sababta waxay ku xirnaan doontaa haddeertaan golahan hadda la magacaabay maamul goboleedyo iyo siyaasiyiin aad u mugweynaa ku jira waddankiina, macnaha waa dadkii waddanka hubaa yaalla, ciidamaha jooga, ciidamo shisheeyaa jooga, waa qasan yahay. Macnaha marka ani waxay ila tahay waddadaas inaan marna aanan ku fakerin inaan dhinacaas aadno. Laakiin waddada keliya noo furan oo waddankan u furan waxay tahay in inta heshiiskii hadda oo 17 Sebtembar la dhammaystiro, nidaam hab raac oo doorasho lagu galo oo laysla wada ogol yahay la aado oo broseska dhan heshiis lagu yahay, doorashadaas marka wax nooga soo baxaanna madax aan doorno, markaasna aan horey u socono. Waayahay inta badan hadda maalmaha waxaa laga hadlaa xogeyaha arrimaha dibadda qoraalka uu soo saaray. Horey waxaanu arki jirnay waaxda Pentagonka Maraykanka oo mararka qaarkood la yidhaahdo qoraal bay soo saartay, spoilers haddii lagu tilmaamay danjirihii halkan u jooga ayaa soo saaray, wax badan baan arki jirnay. Muxuu kaga duwanaan karaa marka qoraalkaasi kuwii hore ee la soo saari jiray?
muxuu ahay oo waxaan adduunyadu annagoo kale maaha, shakhsiyaad maaha, waa hay-ado isku xiran, kala amar qaata, tashada, wax soo saara. Waxaan uu soo saaray xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanku wixii hore ayay u dhow yihiin, laakiin waxaad moodaa inuu xoogaa yar isaga soo saaridiisa iyo erayada qaarkood inay muujinayaan muxuu ahay sida hadda wax u socdaan inaan raalli laga noqon karin. Taasaa soo korortay baan anigu isleeyahay. Waxa dambe oo yimaadaa dee waxay noqonaydaa waa wax oo aanaan garanaynin annaga waxa ay tahay. Midda kale, danahayna siday uga turjumaydo ma naqaano. Waxa laga yaabaa dana kaleeto oo xoog badan oo aan muuqan inay u adeegayda ayaa dhici karta. Marka anigu waxaan rajo ka qabaa waxa waaye dadkan isu camanbuuraya ee maaragtay aan goobaha publikada maaragtay fagaarayaasha muuqda ee kaamirayaashu saaran yihiin aan isi salaamaynin inay intay riwaayadda naga deeyaan ay gadaal isugu noqdaan waa loo sadburiyey, waa inay ogaadaan horta, waa loo sadburiyey oo waxa weeyaan dadkii kale oo dhammaan laga xiray. Waxaa la yidhi 7 qofood, 8 qofood. Marka waxa weeyaan in iyaga la ciqaabayo. Waa shaqaysaa tiri, laakiin isagu ku shaqaysay waan sheegay. Waxay u shaqayday waxa waaye in maantaba dowladdu ay tiri meel walba shirka waan tegaynaa, oo caqabadaha mid ka mid ah ahayd. Waxaan rajaynaynaa qolada madashuna inay iyaduna diyaar tahay, meeshii lagu shirayona in iyaduna ay tagaan. Waxaan u leeyahay waxa waaye dadka kooban markii la keeno, dad badan oo talada wax ku lahaaba bannaanka ka jooga. Marka raggaani waa inay gartaan in loo sadburiyey oo Xasan Cadde iyo Doctor Axmed iyo dad badan oo maaragta talada wax ku lahaa looga soo gooni yeelo, la yidhi war adinku wax gaara. Fursadan marka ay maanta haystaan berri ma haysanayaan, ama caalamku ha ka qaado ama dad Soomaaliyeed ha ka qaadaa. Waa waddanku halis uu ku jiraa dhinac walba, haddii dhinacyo fara badan markii la fiiriyo. Marka hadday waxa arki waayaan waqtigaaba ka gudbayaba. Marka anigu waxaan rajo ka qabaa inay riwaayadda intay iska dhigaan waxa waa mataqaanaa teenadooda ku aruuraan wixii loo keeno ay meel mariyaan oo ilaa dhammaadkana ay fuliyaan. Waayahay adigoo su-aashii aan weydiiyey ka jawaabaya haddii aad u baahan tahay ama faahfaahin aad ku daraysid. Laakiin dowladihii hore waxaan arki jiray oo la ii sheegay in markay sidaan oo kale arrinta noqoto international community-gu inay dhaqaalaha ay gooyaan oo ay u arkaan in ay bahashu haddii lasii wada khatar kale gelayso. Marka haddana ilaa hadda miyay muuqataa haddii aad bal baartay cid dhaqaale ka jaratay dowladdii ama ku dhawaaqday xilligaasaan ka jarayna? Hadda xilligii kan ka horreeyey oo 2016-kii soomaalidu waa isla socota. Anaa hadda madaxweynihii markaas joogay Xasan Sheekh wuxuu sameeyey maamul goboladeedii oo dhan, guddoomiyaha baarlamaanka, ra-iisul wasaarihii, ra-iisul wasaare ku-xigeenkii, Soomaalidu isla socota ayaa go-aanka wada gaaraysay oo bil walba isku imaanaysay oo sheekada wadatay. Hadda marka waxaa moodaa inay qaabkii ka duwan tahay oo Soomaalidu kala socoto, oo macnaha waxay isla socdaan. Awal markay isla socdaan way sahlaneed inay go-aanka gaaraan. Tii kasii horreysana macnaha waqtiyaba loo qabtay oo road map oo cadaa loo sameeyey, iyadana qaabkaasaa lagu furay. ani waxay ila tahay wax badal isu bedelay. Soomaaliya kala socosocoto maahane, ciidamadii oo 20-kii kun ahaa wadanka waa joogaa. Miisaaniyadda dowladda macnaha inta badan waxaan nasiiyey dibaddii uga timaadaa mushaarka ciidamada, mushaarkan oo shaqaalaha rayidka, mushaarka inta badan waxaa dhiiba hay-adaha kaba dowladda dhaqaale toosaha lagu kaba. Macnaha marka hadda go-aan oo ah laga gooyo oo miiska saaran ma laha, laakiin waxa aad looga fakari karaa haddii mahi ay heshiin waayaan, ama tusaale ahaan dowladdu diiddo inay dhinacan u dhaqaaqdo tirada annaga meesha iska joogayna, ama kooxihii ay socon waayaan, oo tusaale ahaan la arko meeshaan inaysan waxba soconaynin, waxaa la isticmaalaa moogta carrot stick waxay yidhaahdaan. Marka hore tartiiba lagula hadlaa, laakiin haddaad diiddo ushii soo baxay, ushii wax marka hore waa kala heerar duwanta. Oo haddaa ardaxda jaartarka oo qaramada midoobay axdiga macnaha marka la leeyahay sanctioniska iyo marka hore economic waaye tartiib xutubka 7 gadaal looga gudba, macnaha haddartan waa halis imaan karta in mushaarada la jaro oo la dhaqaalaha qofkan wuxuu ku siinaa waxay tahay inuu ku caawiyo oo horey u socoto oo dowladnimo gaarto raba. Haddii adigii oo lagu caawinayay aad horey u socon
معنا قف كان موقته ومواي ولحد كوسينا مركز سير تن كلو أريج ما كرت وحي إلى تاعي وهدي بركة ملا جارت وصمالي ده إسك دوري جان معلي إلى ميا رئيس كوجيران معناها إن قرمة قولها أمان كقرمة مدوي ما دام حالة الصومالي يكو على ميزات إن قطر كتها هي نبضي يو أمان كأدونك إن أنق جارت أنا قولها أمان ك إن تبقى تدوبات قو أنكو جار قصب إلى فريوة ورود ما بقصب أما يسمى يسمى يخرش كلا سمى يسمى لكن روحي إلى سنه لها أنا حدا أنت ولنا روحي لنا هي أن العاون هاي أن اللي نعتاجي هي دن تيار أنت جارنا أنا ما أمرينا دخول مكة دارن إني جرت خوف ودن كلا كيم لما قارت كلا كيم ما أنا ورقت كوسو علوني ودن هذا جار وردت كهذا دن تود كفكر ورنا يسكو إما هذا معنا تاس معنا حتى صومالي هاني عيب نقطة مارك أنا أنت هذا حد أنت حوجا إسقل جلان هنا يرهذان ورا نجا نجا بقى هذين الدنت هذا جرنا هشيس كأن جرنا هروس عن لك جدا حد يتشوى يعني أنا شكي بدل يجي جري ولا ترد هو أي حي إن رجع دولة كسر هرجي ذو آت كاه ما ملكو بلد كا بنتلان يشوفلان واحد مدة مركز قيم أنا يا رولا تص أيضا يوحيابة إن يسوى فندقيا تاسي أو مركز تاسي فوجزة دولة وحكامية مدحونا محمد عبد الله الفرماجو إن لو أنا أركو إن حتى إن قردنا بعيش عالم كا أو حتى إن حالنا أي تجيهين إن معناها أرنتان أي ذا لفت كيو دين الرال وقتها هي أو لمود مركا أرمها نوع عاسو كلاء من لقف عنا إن إس إن لسامي برضو وحص عضاء هذا وحي دونان بحنا قدانا ولا قف عنا هي oo heerkan ba islaama aanan soo gaarneen horan u sii socon lahayn hadii December tii hore doorashada la gali lahaa madaxweynaha waqtigiisu jiro oo maaratay ama isagu soo noqon lahaa ama madaxweyne kale uu si nabad ugu wareejin lahaa waxaan horta anaga tacabnay yaambadeeda iyo faaskeeda iyo waxeeda anaga wadana aniga waxay ila tahay arintan oo ciidamada ay maamul goboleedyada qaarkood la imaanayaan laba shay bay calaamad u tahay mid waxa waaye kalsooni darro amni inay jirto oo qofkaasi uusan aaminka ku qabinin inuu amni helayo waa maray horta magaaladiiba meeshiiba la duqaynayaaba uu kusoo degayay ayaa horta la duqaynayaa dadka meeshaasi maamulana muxuu ahaa heshiis iyo wanaag iyo muxuu ahaa mataqaanaa gacaltooyin kama dhexayso siyaasaddii baa lagu diriray marka kalsooni darradaasaa horta arrinta inteeda badan ugu wacan laakiin waa laga qurux badnaa oo siyaabo kale oo farsamo maxuu ahay amni ah ayaa waxyaabaha qaarkood loo xallin lahaa waxaa kaloo la samayn lahaa siyaasada inaan heerkaasba laysla soo gaarin oo lagu heshiin lahaa matalan dhuusamareeb shirki afraad haddii lagu heshiin lahaa maanta ciidamadan iyo cabsidan iyo maxuu ahaa mataqaana goodintaani ma isu timaadeen aniga waxaan qabaa inuu gar leeyahay nin meel la duqaynayo u socdaahay inuu ciidankiisa sii wato tan kale haddii la fiiriyo ciidanku wuxuu muujin karaa dhoolo tus oo ah war dagaal waxba kuma kala qaadayne xoog waxba kuma kala qaadayne aan wada hadalnana wuu noqon karo waxaa jiray sadaam muxuu ahay anwar sadaada markuu kan david tegaya ayaa la weydiiyey waxaa la yidhi war maxaa hubka aada maraykanka ka doonayda ay tahay heshiis aad ba u socotahay miiska wada hadalka looga baahan yahay buu hubka waayo awooddu inay isu dheelin tiran tahay waxa weeyaan mararka qaarkood bay waxay wada hadalkay wax ka tartaa oo aanan anugu kugu soo haliili karin oo aan ogahay in dhib aan kaala kulmayo markaasi ayaaba waxaa la yidhaahdaa waa duruuf fiican oo in la wada hadlo ay tahay marka ciidamadan siday hadda loo dhigay waa laga qurux badnaa laakiin aniga waxay la tahay waxyaaba rasmiyaad ah oo keenaya in qofku uusan amnigiisa cid kale ku aaminin ayaa jira oo xagga siyaasadda lagu kala fogaaday ah saddex sano waaye waxa la dirirsan yahay waayahay waad maadsan tahay ugu dambeyntii doctor axmed aan kusoo gabagabaynaya shirkii 17-kii inta badan lasoo qaata shirkii baydhabo oo guddiga farsamadana waa la isugu tegay dhammaan dhinacyo dhan waa isugu tegay aragti ayaana la wada qaatay oo ayaan la saxiixin laakiin aragtia la wada qaatay aragtiaasi laakiin waxaa saxiixaya oo go-aan ka gaaraya maamul goboleedyadii iyo dowladdiibaa go-aan ka gaaraya marka haddii ay shirka ku soo biiraan marka
oo la yiraahdo Jameson warkiisa waa ka maqlay raggan madashaan oo macnaha madashaan musharaxiinta oo Sheikh Sharif oo kale hadda uu kaga jiro isbahaysiga haddii Cabdi Xaashi uu kusoo biiro ma moodaa in shirkaasu meesha ka baxayo oo shirkiiba meesha ka baxayo ma umalaynaha aniga horta sida hadda aan ku celcelinay 17 September waxa oo meesha caalamka iyo Soomaalidatani taasay kabaysa manaa 17 September waxa loogu dhegan yahay awal waxaan heshiis lagu ahaynba doorashada nooca la qabanayo yaa qabanaa sidee loo qabanaa manaa 17 September marka arrintaasaa lagu heshiiyey waxaa ka soo noqday arrimo tekhnika ah oo iyo qalada iyo macnaha waxyaalo fulintiisii wax ka soo noqotay bay dhabana sida la sheegay arrimihii la isku haysto fulinta wax laga taabtay hadda waxyaalo kale soo noqday oo hadda sidii oo Cabdullaahi uu sheegay sirwac wax ka soo noqdeen ammaankii oo tusaale ahaan maxaa la dhihi jiray doorashada wala rabo in laga wada hadlo iyadana oo yaa ammaankii oo sugaya iyo maadaama hadda uu weerar dhacay oo xabado iyo magaalada ay xoogaa wax soo kordhay wax ka dhaceen ana ani marka ay ila tahay waa wax yar oo macno lahayn yaa kasoo qayb gala iyo yaa fadhiisanaa iyo maana hadda arrinta iyo culayska iyo waddanku meeshuu maraayo ma ahan wax lagu mashquul waa arrin tekhnikaa laga heshii karo maana qof kasoo qayb gala iyo qaabkay tahay iyo sida waa wax saacado yar lagu dhammayn karo maana haddii la leeyahay maamul goboleedyadii hore oo awal heshiiskii gala ha sameeyeen haddii la leeyahay dadka lagu soo daro dhinacaana dadka looga soo daro gudoomiyaha baarlamaanka iyo ra-iisul wasaaraha iyo kusoo biireen iyo ra-iisul ku-xigeenka iyo dhankan kalena musharaxiinta murashaxiinta qaar ha kusoo biireen wax dhiba ma waxa tekhnika waay wax yaroo lagu heshii karo laakiin ana waxay ila tahay waxa muhiimka ah dalka soomaaliya iyo dadka soomaaliya oo xaaladan adag ku jira muhiimka waxay tahay inta dadka madaxda hadda heshiiyaan dowladda ogolaato in doorasho la qabto dadkan nimanka murashaxiinta iyo dad kalena ogolaadaan in qaab oo laisla ogol yahay isla ogola doorasho lagu qabto horeyn loo socdo markaas waayahay waayahay aada badan maadsantihiin hal soddon sekeran ku siinayahay soomaalidu markii ay siyaasadaha haddii laisku qabto haddii wax laisku qabto waxaa lagu yaqiinay in ay qolo saddexaad gartooda ay xaliso oo gar laysugu yimaado maadaama hadda waxa cad ee maamul goboleedii ay dowladda yihiin urureder bulshadoo kale culummadii oo kale ee haweenkii oo kale ee dadkii la filayay inay door muuqda ku yeeshaan oo hadday ciddii gar daran ay yidhaahdeen waa gar daran tahay ummaddana u sheegaan dadkaas maxaa ku dhacay hal erey dadkaas albaabada iyo daaqadahiibaa laga xirtay haye waayo hadda dad madaxa oo la arkayo inay muuqdaan oo ay saameyn leeyihiin ayaa la diidayaa shirka inay yimaadaan oo la yidhaahdo waa lagu hadlayaa ee joog marka dadka albaabada iyo daaqadaha ayaa laga soo xirtay waayahan dambe oo dhanna waxa weeyaan waxaa la waday in dadkaasi loo daayiyo inay firaaqo helaan oo ay talada wax ku yeeshaan oo muxuu ahaa madaxda la hadli karaan madaxda markaa u tagtid anigu waxaan ka mid ahay qolooyin dhowr jeer la kulmay madaxda nin walba ahiba arrin yar oo isaga qusaysa uu ka hadlaya waxaan guudoo loo sheegayaaba uma muuqato halkaaba layslama soo gaarin dadkaasi doorkoodii waa la diiday laakiin sidaas uga hari maayaano inay talada wax ku leeyihiin waa mar walba way la imaanaya laakiin inay iyagu isu yimaadeen oo culamo ahaan culama oday bulsho rayida dad waxbartay waa meelaan laysaga imaan ma jirto hadda gabdhaha gogolay dhigeen ayaan dhaweyn oo ay leeyihiin annaga idin dhexdhexaadinayne muxuu ahaa mataqaana soo fariista wax soo galaa lala'iyo gogoshu waa fidsanta waayahay aad baad u mahadsan tihiin Professor Cabdullaahi Maxamed Shirwac aada baan kaaga mahad celinayaa waqtigaaga qaaliga ah aad noo soo hurtay isla markaana inaad ummadda la hadashood u sheegto wixii markaasi jiray aada baad ugu mahadsan tahay Dr. Axmed Cali Maxamed Hayre oo runtii aqoon sare ka gaaray runtii qaanuunka caalamiga ah ku takhasusay jaamacadda London University PhD bimacnaha ka qaatay isagana aada baan ugu mahad celinayaa runtii farsamayaqaanada telefishinka Somali Cable Sayid Cali Faarax UK iyo Bashiir Bocor oo isagu inoo fadhiya studiyaha telefishinka Somali Cable magaalada London aad baan idinkugu mahad celinayaa tan iyo kulanti dambe sidaa iyo nabadgelyo wasalaamu calaykum.
كوميشنكا دوروشوينكا غرانكو وحاو كوغور غرينيا إنه كبلاب ميسوق على شدة كاراركي عود بحنتو قبل لدى الصول سناج يساحل تاريخ المركة إيطاي كوبية توبانكا بيشا صدحاد لبدا كوني كوبية لباتن وحانا يسعون دون تايمو دي صدح مال موضة أو كويق صدح يتوبانكا بيشا